gudoomiye xisbiga mucaaradka uu injineer Faisal Cali Waraabo oo heliyan masuuliyiin ka tirsan xisbigiisa wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka xildhibaano iyo masuuliyiin kale ayaa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqday laba haween oo lagu dhaawacay magaalada Garoowe sababo la xiriira in ay taageersan yihiin Soomaaliland intaa ka bacdina masuuliyiinta isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa ka warbixiyay xaaladda haweenkaasi marka waxaan rabaa inaan caafimaadka gabadhayda ka warramo gabadha waxa ku dhacday ilaa 14 tooriyood laakiin nasiib wanaag meel khatar midna ma jirin waa wada dhaawacyo fudud bay noqotay waa la wada tolay meeshii meel fogna may gaarin mindidu gabadhuna imika xaalkeedu saad gudoomiye aad u soo aragtay xaalkeedu wuu fiican yahay wax khataro ay leedahay dhibaato looga baqaa ma jirto wixii caafimaad u baahnayna waanu qabnay dhinaciisa gudoomiye xisbiga mucaaradka uu injineer Faisal Cali Waraabe iyo xildhibaan Mubaarak Biddi ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxaana yidhaahdeen bi ay dambi qutlat maxay geysateen antaas taas waxay ku tusisaa anagana lahay arday buu laynayaa inagu wax ma lahayna waxbaan daweynaa waxbaan soo daweynaa inanta waxa weliba isxigaan weeye garaad jaamac garaad ismaaciil garaadka guud ay isxigaan ee u adeera waxaana uu nabaddu ka shaqeeya waa ogtaa waa ninkan ilaahay goola waa calaamada nabadda in ilaah ku dayda garaada kalena waxa keenay waxa waa colaad weeye colaad dhibaato ma jirin faa'iido ma keento waxaan mar dambe u kala ugu abiil garaynaynaa isamada isaan maxamed saciid isaan ciise iyo dadkii garaad lahay dhalinyarta mustaqbalka doonaysaba in nabad laga shaqeeyo oo siyaasi ah ninka madaxweynaha ee doonaya inuu dhiigga dadkiisa iyo dadkeena uu ku kororsado kursiga laba sanadood in layska diido in layska diido garaadada dhulkoodii diiday ee 12 sano martida ku ah Garoowe ee shacbigooda dan u soo wadin alaas aanood iyo inay kiciyaan buu hoole doonayaan in layska diido anu nabad baan ka shaqaynaa nabad baan ka shaqaynaynaa dad nabad u yaalaan baynu nahay dhalinyaro maanuta laga soo qabta caynaba waxay arkiiseen toola gelinaya laba inaan bay ahaayeen oo South Africa ka shaqaysan jiray oo dashar heer gaal kacayo suuqa waxay geliyeen Facebook-yada waa la aftuubay waa la dilay ina mid waa la baaray raadkooda la hayay waxba waa lagu waayey waa la maamusay aabihii baa mid u yimi waa la casho geeyey dooraatana dagaalada la saaro ruudkoodii bay qabteen saasaa anagu ay Soomaali meel joogto nagu simata waxaan kulayaan sheegayaa waa ka xunay runtii arinta fawaaxishnimada ay ku kaceen maamulka Puntland weliba sida warar xoogaal ay sheegayaan barasaafka gobolka Garoowe dad u soo diray isagu inay hablaha labada hablood mindiyo la dhaceen waxaan leenahay hablaha ilaahay waxaan uga baraynaa inuu maartay ilaahay caafimaad siiyo waxa ay u dhaawacmeen qaranka u dhaawacmeen waxa u dhaawacmeen calanka Soomaaliland ma u dhaawacmeen Soomaaliland ayaa runtii ay la joogeen Hargeysa maanta ku sugan aad buu faaciyay waxa dhaqtar ka warramayay wixii ay u baahdaan waxa weeyaan qarankoodii iyo dalkoodii bay la joogaan iyaga u qaba waa loo qabanay imkana waa si fiican baa loo dhayay waxaan leenahay hayb laguma noqdo dare waxa weeyaan Soomaaliland xuduud bay leedahay dadka ku jiraana waa dad reer Soomaaliland ah qofka Soomaaliland diidan ee jooga Soomaaliland macnihii ma aha dhulkii Soomaaliland baa xagga ka tirsan qof Soomaaliland joogaas ayaa mabdiisa meel kale la tagi kara laakiin xuduud Soomaaliland xuduud bay leedahay reer Puntland waxaan leenahay reernimo hawrna isku reer baanne dadka waa dad reer Soomaaliland ah Soomaaliland baanay ka tirsan yihiin ku ekaada dhulkiina anagu waa soo dhaweynaa oo halkan iyagu ay dadka laynayaan halkan jaamacada ay ka dhigtaan wayna soo dhex maraan Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.